agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa xadhigga ka jiray xafiis cusub oo ka shaqeyn doona isku xilka ganacsiga iyo maalgashiga ee dalka Soomaaliland uu sabihi abdi dalka dhiirigelinaya ganacsigiisa iyo inay maalgashanaba agaasima markaa xafiiskan wuxuu isku xulayaa oo dhiirigelinayaa maalgashiga oo aanu ajal uga nahay international company solas marine company iyo ecom company oo ganacsigoodii keenaya bartan iyagoo ganacsiga qaarna soomaaliland keenaya ganacsiga qaarna transit ethiopia oo dharay ka heleen ku geynaya warana kombanigaasoo u keenay soomaaliland kula soo dhiiranaya inuu dee maalgashado dalka wasaaradda maalgashiga horumarinta maalgashiga dhowaan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland oo aasaasay ujeedada laga leeyahy waxa weeyaan in la dhiirigeliyo maalgashiga marka muwaadiniinta gudaha iyo ka dibaddana la soo jiido marka maalgashi la samaynayo saddex waxbaa inta badan muhiima tokood waxa weyaan ay waddanku leeyahy shuruuc marka suurto gelinaysa in maalgashi la samaysto talabaadna waxa weeyaan amni inuu waddanka ka jira nabadgeli ta saddexaadna waddanku inuu khayraad leeyahy marka alxamdulillah inagu saddexdiiba shuruudood baynu leenahay nabaddina ilaahay bayna siiya alxamdulilah khayraad fara badanna waddanka inuu kulle uu ku duugan yahay waad ogtihiin shuruucna waa ilaa inkastoo qabiye yihiin oo imika aanduna dib u eegno oo lasii horumariyo markaa kor loo qaado si ay usii dhiirigeliyaan maalgashayaasha kale waddanka iyo kuwa dibaddaba xafiiskan alkhayraad aad iyo aad baan ugogaadeenna waxaan rajaynaa inu wax weyn ka tari doono dhanka maalgashiga iyo nu soo jeeda markaa maalgashayaal kale howlaha ganacsiga ku jiraan kule waa inkastoo wasaaradda ganacsiga gaar u qusayaan iyadana waan dhiirigeliyan waana bogaadeenna insha allah waxaana jiri doona sidaa wasuu ka dhawaajiyay maalgashi fara badan baa waddanka kusoo socda dibuel baa horey noogu timi qaar kaloo fara badan baa soo socda khayraadka waddankeena marka aad baa loo danaynaya aad nagu farbadayy innaga markaa maxaynala gudbaa dareer jamhuuriyadda reer soomaaliland muwaadiniinteedii nahay waxaynala gudbaa waxa weeyaan inaanu diyaarsano markaa xirfaddii ayn maalgashiga kaga faa'iisan lahay haddii iminka warshadu in halkan laga dhisa wajaale oo sida looga shaqeeya baa aynan garanayn waxaa ima doonto markaa in ajnabi la keeno ajnabi ka shaqeeyaan marka faa'idadii nabadeed ma lahayd waxaa laga yaabaa kala bar inay wadda kale ku noqoto ee qofka ajnabiga ah ee lacagtii waddankiisii uu ku celinaya marka waxaan u baahannahay xirfaddii aan la nimaadno inaan kartidii la nimaadno inaan halabuurkii la nimaadno markaa maalgashigu markuu inoo yimaado aynu haddana kaga sii faa'idaysan lahayn boqolkiiba boqol mar hore waxaan lehnay horta ilaahay idin barakeeyo dadaalkaa wadaadna ilaahay idin gargaaro waa ku mahadsan yahay magaasibaha maalgashi mura dhiirigelinta dhallinyaradaas dadaashay ee doonaysa inay horumar waddanka gaarsiiyaan waa ku mahadsan yahay maalgashiga midna waa dadkeenna oo waa innaga oo waata madaxweyne ku dhawaaqay maanta ee uu lahaa wax soo saarka iyo maalgashiga waddanka ah intaynu wax soo dhoofinayno ama wax laynoo soo dhoofinayo weli dad jira noqon mayno waa inaynu inagu gacmaheena wax ku soo saaranaa qaybtaas waa qaybta ka mid ah qaybta labaadna waa qaybta aynu soo jeedinaya caalamka ee wixii maalgashiga ahaa dhul ilaahay khayraad leh oo wanaagsan buyna siiyey waa siciid nuux kibaar siciid madoobe telefishinka caalamiga ee ariel magaalaa xuduudeedka degmada tog wajaale